professor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu kaga hadlay, isla markaana uu ku sheegay in saddexda xisbi ee Soomaaliland ay u qayb yihiin xisbiga hanti wadaaga ee xukuumaddii madaxweyne Siyaad Barre. Professor Buuba ayaa qoraalkiisa ku yidhi sidan: qaab dhismeedka siyaasadeed ee saddexda xisbi ee Soomaaliland waa qaab dhismeedkii xisbigii hanti wadaaga ahaa ee xukuumaddii madaxweyne Siyaad. Dhaqankooda kale talisnimadu ku dheehan tahay wuxuu ka soo maaxaa qaab dhismeedkooda siyaasadeed. Qoraalkan uu soo dhigay Professor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ku subeegmaya kadib markii maalintii shalay ahayd uu soo dhammaaday shirweynihii xisbiga muxaafika ee kulmiye, kaasi oo siyaasiyiin badani ay ka cadhoodeen islamarkaana ay dibadjoog ka ahaayeen. Si aad warkan iyo warar kale oo xiiso badan baad u hesho, ha mogaan inaad ku xidhnaato Haldoor News.